runtii dadka soomaalida fahamkooda soo kacayaa qayb weyn waxaa kula saxaafadda muuqaalka soomaaliya ee dibadda maanta jiraahi waxa uu ku leedahay saxaafaddu qayb weyn ay ku leedahay saxaafaddana soomaaliya runtii tiir weynna way u tahay dadka soomaalidana aaday muxuu ahay uga saxaafadda uguna xiran yihiin ugana shaqeeyaan runtii marka dhallinyaro aad iyo aad ayaan idinku hambalaynayaa duruufo badan cidhiidhi badan inuu jiro laakiin dowladda federaalka intii horena way kasoo shaqeysay mustaqbalkan waa laga shaqeynayaa in la helo in la adkeeyo yacni shuruucda difaacaysa ee saxaafadda ilan dadkii in la gaarsiiyo fariintii wanaagsanayd iyo wixii dhib ho jiraba inta waa muhiim haddii markaa dadka aan la gaarsiina waa dadkii waa tan dhahnay saxaafaddu waa dhagihii indhihii dhagihii indhihii oo dadka laga xiray ayay la mid noqonaysaa qof aan dhaga lahayn indhaana lahaynna fahamkiisa waa garan kartaan meesha uu gaari karo marka in saxaafadda la caburiyo in maxaanku yihahdaa dhib la gaarsiiyo in maxaanku yihahdaa tahdiid iyo cabsi ay ku noolaato runtii waa dhagaha iyo indhaha iyadoo dadka laga xiray la mid tahay niyadsamida iyo wanaagga loo haayo saxaafadda oo dadka soomaalida u haayaan dowladda u hayso caalamka u haayo in qofi uu uga faa'iidaysto inuu macnaha sharcigii qof ka sarreeya inuu u ekaado muuqaal saasa ee baxdaana waa laga fiican yahay ma fiicna waxaan rabaa laakiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa bahda saxaafadda oo duruufaha adag ee lasoo maray ku shaqeeyey ku guulaystay inay ku shaqeeyaan shabaabka asoo maalin walba dagaal ku hayo dilayo haddana qaarkood ku dhiiraday in ay istaagaanay dhahaan waa tuugo waay waxay sheegaan wax kama jiraan waana dambiilayaal waa inay dhahaan yacni intaasoo dhan qatartaas waxa loogu baranayay waxay ahayday dadka soomaalida in maskaxdooda iyo macluumaadkooda ogaalkooda in kor loo qaaday ahayd aad iyo aad ayaan markaa u bogaadinayaa uguna hambalyaynayaa dadaalkaas dheeriga ah iyo maxaanku yihahdaa nafhurnimadaas gabdhaha iyo wiilasha saxaafadda ka shaqeeyaa ay sameeyeen waxyaabaha aan saxaafadda aan rabno waxay tahay oon cawada raba inaan xusuusiyo masawirka dhabta ee soomaaliya ma aha keliya siyaasadda laakiin waxaa u malaysaa marka qaarkood inay nagu yar yihiin arrimaha dhaqaalaha arrimaha bulshada waxyaabahaas waxaa ka jiraaya dadka inay og yihiin inay nagu yaryihiin matalan 3.7 adduunyada oo weliba waqti cidhiidhi oo dhib badan ku jirta ayaa layidhi dhaqaalaha soomaaliya wuxuu kordhay 3.7 ayadoo dalal badan oon weligood dagaal sokeeya ka dhicin burburna aanu ka dhicin korsimada dhaqaalood intaas uu gaari waayay 2014 sanadkii 2015 haddaa lasoo saaray inaad raadisiin u baahan tahay 4.2 wax waaya asigana kororka dhaqaalaha soomaaliya iyo sidoo kale macaamilka muxuu ahay ganacsiga soomaaliya adduunyada ay la leedahay ma aha waa wax qofi uu yiri ma aha waa facts and figures waa nambaro iyo xaqiiqooyin laga hadlayo oo documented ah waay dalkeennu marka inuu socdo oo muxuu ahay tartiib u socdo oo la og yahay adiis macluumaadkaasi inay jiraan dadkeena inuu og yahay marka waxyaabahaas waxyaabaha dadka in la tusiyo ama loo sheego u baahan waay